siyaabo fara badan oo kala duwan bay ugu soo aroordiinteena marka in amaanada qofka muslimkii uu uqumo oo yani u guto ciddii amaanadaas ku aamintay allah subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqiinta labadaba saynu sheegnay makhluuqiintaasu ama ha noqdaan muslimiin ama gayr muslimiin labadaba mid walba noqon karaan in uu u guto amaanada ayaa qofka muslimka looga baahanyahay aad u mahadsantahay daawadayaal inta barnaamijkeenu ku guda jirno haddii aad doontaan inaad su-aalna soo weydiisaan insha allah waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoonada shaashada kasoo muuqan doona haddii ay baraal uu ka noqdo doctor waxaan rabaa inuu ku weydiiyo maxay tahay possessionka ama makaanada amaanada ku leedahay diinta islaamka possessionka ku leedahay xaggee kaga jirtaa islaamka amaanada runtii waa su-aal muhiima saynu sheegnay amaanadu waxay kamid tahay akhlaaqda nabiguna sal lla lay wasalam si xadiidan horeba ugu dhawaajinay inamaa bucitu liutamima makaarim alakhlaaq ama fi saal alkhalaq riwaayad kale makaarim alakhlaaq nabigu sal lla lay wasalam inuu dhammaystiro ala iisoo saaray ayuu leeyahay caaisha markii nabiga ka hadisna radia allahu canha waxay tahay kaana khuluqul qur'aan ilaahayna subxana wa tacala isagoo nabiga inoo sheegaya yani wainaka la calaa khuluqin cadiim ayaa ilahay subxana wa tacala uun leeyahay amaanadu marka waa qayb kamid akhlaaqda boosiishinka ama meesha ama makaanada ay akhlaaqdu kaga taallo islaamka kaga jirto ee aadka u saraysa ayay madaxdhig u tahay runtii amaanadu ayu tahay ilahi subxana wa tacala oo maaragtay waa makaarim alakhlaaq ayay kamid tahay sifaatka ugu muhiimsan ilahi subxana wa tacaala uu amray inay dadka muslimiintii yeeshaan ama ay la yimaadaan ayay kamid tahay sidoo kale ahmiyadda ay u leedahay dadka muslimiinta dhammaantood abnaa almujtamac almuslim iyo mujtamacaadka oo dhan ayaydna runtii aan qarsoomi karin ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay markii suura yani aayado fara badan oo qur-aan kusoo arooray oo uu kaga waramay mu'miniinta ama dadka sifooyin amaanada la wanaag dadka macnaha wanaagsan inay yihiin ba ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waladiina hum liamaanaati mucaadihim raacuun aayadaasi meelo fara badan oo qur-aanka ama suurado fara badan oo qur-aanka oo kala duwan ayay kusoo aroortay iyadoo macnaha yani amayani ilahi oo kala siyaabo kala duwan oo kelmido kala duwan ama meelo kala duwan lakiin si aayaddan ayay kusoo aroortay qur-aanka meelo kala duwan ilahi subxana wa tacala aayaddan marka kusoo aroortay yani suurat almu'minuun oo kale tobanka sife ama sagaalka sife ee ilahi subxana wa tacala uu suurat almu'minuun ku sheegay hore wuxuu ilahi subxana wa tacala ay kamid tahay waladiina hum liamaanati mucaadihim raacuun wuxuu u ballan qaaday alleh dadka sifooyinka ku sifooba inay yihiin ulaa'ika hum alwaarithuun alladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun yani wuxuu u ballan qaaday alleh subxana wa tacala inay yihiin dadka firdowska dhexlaya ama iskale ilahi subxana wa tacala ulaa'ika hum alwaarithuun alladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun ayaa ilahi subxana wa tacala uu leeyahay marka yani waxay leeyihiin runtii makaana aada cajiib makaana aada u sarreysa ayay islaamku leeyihiin oo alle subxana wa tacaala uu u ballan qaaday inuu siinayo adduunka runtii yani dadka amaanada lihi waxay leeyihiin sharaf iyo qiime iyo waxay ku leeyihiin yani dikrigooda ama magacooda oo meel fiican taga aakhirna alle subxana wa tacala waa kuwa uu leeyahay ulaa'ika hum alwaarithuun alladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun runtii waxaa ka mid a marka qofku yani waxaa fiican qofku u socdo si uu jannadaas u heli lahaa qofka muslimkiihi waxaa soo galaysa marka amaanada maqaasida shariica oo dhan bay soo galaysa maalka oo la ilaaliyo nafta oo la ilaaliyo diinta oo la ilaaliyo cirdiga oo la ilaaliyo waxay soo galay intaasu dhammaan waa amaano qofka ilahi subxana wa tacala uu ku amaanaystay inuu intaba ilaaliyo marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu yani maqaasida shariica amaanada ay kamid yihiin maqaasida shariica oo dhan waa amaana ilahi subxana wa tacaala uu qofka muslimka ku amaanaystay waxay matashay runtii amaanadu sayna horeba u sheegnay rasuulka sala allahu alayh wasalam akhlaaqdii si wanaagsanayd innagana waxaynu amranahay oo laynooga baahan yahay dadka muslimiin hadday muslimiina nahay in aynu nabiga sal alay slam walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana walakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir